شير قرية ولا يل واحد وكان وحير كرباش كيف أنا نمكي حبش ذاها لو ربيي بقى واحد ربنا إلى نوشر قرية سبر ما مشكا سيانو قرسينو انتهينا نعم كم ملاكا قرسينا شير شير هذا باشا قعدت اللي مقوده مستر فيدا ويلكم صاحب ويلكم ويلكم مرتا يردب هذا الوين برمامش السلام عليكم ولاليان وحنا رمنا ما أنت هنا نكح هذا النوع لمن كي أحمر ضعها عاصمة ذلك كبل أبي فتاة دبلينته مركا وحنا رمنا هنا إنه أرن كان وحكيته طاب النوع يقدر بع هذا كرول إلا قاتل لمن كي يجاه isku dayay in ay ka geystaan caasimada dalka ee qoral wuxuushnima ah taasoo aan oran karno waxa ka raacday koobtay halkay taalay marka waxaan rabnaa in aan dolaaliyan adno share gareysaan si aanu ma aragtay aan ugu digno dadyaga kale ee hankoogu gaaban yahay ee raba in ay dalkeena qalalaaso ay ka abuuraan waxaan leenahay nimankii looga baqayay baasha siyaasadda ah ayaa adeer gacmaha sare u taagay oo isdiibay mana filanno mana qabno in ay dadyo yarar oo kale siyaasadda Itoobiya ka hala qaaday ay carqaladeeyaan hadda marka waxaa looga baahan yahay ummadda samaha jecel inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee cadaaliga ah markii xabashada ahaa ee darad iyo shalay فنقضوا الكرة ما أنت إن أتكبر هيسين بانو ملايا وحا يكون دنبيين يو ماشي ريسكور ريال مركا وحا نربنا إن أنو حقيقة أن منكي أحمر الله هذا حق بسطي أن دات كي نروح يرويتها تابانو انت يغلق يسليمي هير دبك هذا الكوكوت رينا ونسور دويننا كلو أرمنا ضد حقوقنا وكبر أي حقيقة وحيالي كده عي أنسابة يس يا رح يود عن يد زوجي ما عرفتي هن كيرا قابل لي مدي كفكرة هي عزمة الدولة دكان كينه ما عرفتي عزمة دلقة فترالك هنا قلاصك كعيان وكفر شو ما يفيلن كي يا وحيالي الرئوتين يا رب ما أنا نو ما عرفتي ما دانوشين sugata habta hawsha isku socoto warxuma tashinkana waxaan leenahay adeer ciribtana ku cabsan dad ka deesaan baasha basar weelana baasha basar go baatada Muhtar Yusuf saahib yaa dhamaantii waan salaamay marka haqad waxa ay tahay in la iska indhatar maaha wada socoteen shalay ila darad waxa ka tagnaa عاصمة دلقان
soo qabanaya saaxiibey. Laakiin saadeer anagu waxaanu ku sheeganaa umadda samaxa jecel inuu dalku hadda uu degay, unaan u baahnayn gabgab. Saaxiib soo dhawow. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan si ka jeclaan lahayn saaxiib, waxaanu ka hadlano waa xaqiiqadii jirtay, waa dhabka hadal. Tii nimankii xabashida ahaa ee ismoodmooday darbaaxada kulul ee gaadhay. Marka waxaan jeclaan lahayn saaxiib inaad maaragtay adiga oo codkaaga si kalsooni ay ku jirto uga hadlaya fikirkaaga inaad soo gudbiso. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan ku dhihi, marka barnaamijkan waxaa waaye, marka waxaa waaye aad bay u kacsan yihiin, u xinaaqsan yihiin. Marka yeel ama ha yeelinba, calankaas waa la isku raacay, calankaas saamino, calankaas adduunka dhan aa isku raacay. Calankee saaxiib? Calanka barada. Maanta waxay waxaan ka wadaa calanka Ramadaan ka wadaa calanka, waxay uga xanaaqsan yihiin. Ah, sax. Calanka dartiisa sax. Marta waxay ka xanaaqsan yihiin. Waa calanka. Calankan hadda Oromiya oo taag. Waan ognahay haye. Marka waxaas dartiisa, marka labada waxba uraage iyo waxba isku bedarsadeen, fooday marka inay kiciyaan ay rabeen, marka dadka shacab inay macnaha ummaddan macnaha nabadoonkan inay macnaha baalki dhahaan ay rabaan, oo jagad inay qabsadaan ay rabaan, macnaha inay afgambiyaan, inay afgambiyaan abdimisi inay ku sameeyaan, ma garat sax. Marka qareer baa haya, waxna ma qaadi karaan, waxna ma qaban karaan. Hadda iyakaabasan hadda waa lagu soo jeestay, hadda xabada loo sii booyaa, barnaa qorshooda lagu jiraa. Hadda saan qorshooda lagu jiraa. Ma odhan kartaa saaxiib, ma odhan meela socotaa saaxiib? Malaysodhan karaa nimankii dagaalka soo qaaday waad ogeed xabashi bay ahayn axmaaro, ay iskaashaamaysanayaan niman Tigreya iyo dadyow yar oo kale oo shucuurta koonfureed oo kale, dadyow kale oo isaga iyaga laftarkoodiyo uraage iyo waxyaalo yaroo joqra ay soo urursadeen, waxayna damceen inay maaragtay qalaasa ay geliyeen darbaaxadii ku dhacday iyo sida cagta loo mareeyana waad la socotaa. Malaysa odhan karaa taasi waxay tusaale u tahay dadyowga fikirka yara caanteynka uu ka dhaadhacsan yahay, ee raba iyaga laftarkoogu inay carqalad ay geliyeen siyaasadda iyo wanaagga ka xala qaaday dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia. Sax. Dadaa marka macnaha ku faraxsan hadda macnaha axmaarta macnaha foodada ay kicise, laakiin dhib ay isku kicise wixii macnaha cuqdada ku jirte banaanka lasoo baxday, wixii dhan waa laiska ogaaday, qorsheedna waa la fahmay. Ma fahmino marka alaa ku leexaa dib dambe calanka macnaha dib dambe macnaha gadaal looma noqonayo, qeyro se u istaagtay waaye, qorshahaase waxaasay ka dambeen. Haddana waxaa darad shalay waxaa la sameeyey macnaha waa loo soo noqday, waa laga shaqeeyey. Dadkii shalay iswawaale intii macnaha qorshee ku jireen gadaashood intii dadkii foodada kaceen, waa loo soo noqday, waa laga shaqeeyey. Ma la socotid? In laga shaqeeyey. Dad xoogaadan wareystay, dad hadda ku nool magaalada Addis Ababa soo wareystay. Waxaa kaloo jirta oo lay sheegay 390 qof oo axmaaro iyo dad lasoo kiraystay oo awkiraalayaala dhammaantood lagu hayo jeelka, lana rabo in laga soo saaro wixii ka dambeeyey in ay filimadan ay la yimaadiin oo calan. Wari jiray in ay la soo baxeen waxyaalaha siyaasadda ka dambeysay ayaa xataa rabnaa maaragtay inaan ka dhawaajino mar dhow. Iyaga laftarkooga nimanka waa la hayaa, cadaadis culus baa lagu hayaa sidii ay maaragtay dadka usoo dhaweyn lahaayeen. Marka saaxiib, inay ogaato
maanta maanta qoomiyadda oromiya inay joogin meel ma aragtay looga qaybgaliyo ama meelaha looga bahbahleeyo oo ay noqotay dad fadhiga wuxuu ku goosanaya ma garato marka adigu ma u malaynaysaa dadka nimankii tigre ee saan u ognahay iskada ethoobiya ee geeska africa oo dhan waxay doonaan ka samaysan jireen nimanka iyagoo xabad aan ridin aayar kala wareegay xukunka ethoobiya miyay kula tahay dadyo kale siyaasadda inay ka carqaladaynayaan may maqashaa si wanaagsan saaxib ku soco hore usii wado waan ku maqlaa haa waxaan ku dhahayaan kuushee dhegayso horta qorshaan laga dambeeye waaye qorshe laga dambeeye waaye dadkan in laisku dhufto oo laga faa'iidaysto waaye laakiinse waxaan ku dhihi lahaa waxaan hadda macnaha barnaamijka hadda si aad sheegtay horta runta jirtaa sheegtay ma garatay waxa barnaamijka aad baa ula socotaa sanfil aad baa ula socotaa marka ahmaarta waxay taagan yihiin xukunka adda kahor ku lahan jiray xukunka horaha qabsan jireen waddanka guumaysan jireen muddo sana ay xataa maalitiyaan ku jireen tigreega ku jirtay oo guumaysan jireen unbay rabeen inay gadaal ay kasoo ceshtaanay rabeen oo siyaasadda oromada inay dhammaantiin walaalayaal waa nii jeedaa waynu salaamay waynu soo qaban doonaa waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheer garaysaan sababtoo ah xaqiiqaday jirta inaanu walaaladeen aanu gaadhsiino ninkaa walaalkeena codkaa ka xun baan u maleeyaa walaalayaal waad la socotiin baan u maleeyaa horta waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah qoomiyaddan dew yaryar ay damcaan inay carqaladeeyaan ama inay siyaasadda fiican ayla yimaadiin ay maaragtay wax u geystaan ama dhibaato iyo rushbad iyagu waxay ka sii qaadaan baan odhan karnaa adadeyg iyo kalsooni iyo isu soo dhowaansho isku soo dhoweysaba qoomiyaddan oromiya haddaba markaa ma qabna annagu fikirkan yar ee cayanteynka ee dadyowga yarare meelaha wareega ay qabaan oromo oo maanta 70 milyan ah oo la odhan karo haddii ay u baahdaan dadaweyn yarare ee xaabada ah iyagoo qoriba aan u qaadan waxay xilka ay kaga qaadi karaan ama ay ku wada qaban karaanba waa gacmaha ma aaminsanin mana odhan karno xabashi oo waxay yihiin layska garanayo xabad rasaasa markay dhacdo xabadda labaad dawaqeega aan u qaadan karin ayaa ethoobiya wax ka qaadaysa ama siba oromiya wax ka qaadi karta waxaanu aaminanno ama aanu odhan karno maaha shalay toolo se dadyo yaroo ducufaa waxay ka sheekeynayeen ama waxay meelaha la dhex wareegayeen oromo iminka haddaba loo yaabaa nimankii tigray ahaana waxay yidhaahdeen xabashii iyo oromo markay soo kala baxaan labada midkii hadha ayaa anigu aan maamulayaa muxuu maamuli isagiiaban waxba aan haysan baan leeyahay tigre maanta waxa weeyaan dabakuyaal yaroo wuxuu noqday daba socda qoomiyadda oromiya oo la walaalayaal maxaan samaynaa halkeen ka bilownaa sidee wax u jiraan mase tahay markaa axmaar oo aan garanno dhibaatada iyo hadiimada dalka uu ka soo geystay mar labaad inuu xil ka qabto ethoobiya cidda ay la tahay ama fikirkaa aaminsan annagu waxaan leenahay saaxiibayaal fikirka aad aaminsantiin jeebka sare ku rita jeebka sare ku rita iskana haysta idinku annagu waxaan leenahay oromo fifa abidkeed oromo xilka hayso ciddii damacda horumarka iyo cadaaladda ay keentay qoomiyadda oromiyana waxaan leenahay adan aakeb afkeen inaga gelinaya soo dhowow gudoomiye waadhowo asdhehadho oo baleeya asdhehadho yaa dhe jira galatoomid yaa dhe jira geesi baa tahay una dhuun daloola siyaasadda ethoobiya kana warhaya dhibaatooyinkii ama rashbadihii ka dhacay maalmaha dhoweytay ee caasimadda dalka bal seedu aragtaa markay xabashi oo hankeegu uu gaadhsiisan yahay canjeera xabashi iyo maraq xulbad markay damacday inay siyaasadda oromiya ee fiican ay la timid inay carqaladayso seedu aragtaa adiga fikirkaaga walaal say kula tahay marka ugu horreysa waxaan salaamayaa adiga iyo maaragtay dhageystayaasha iyo asaabta halka ku jirta oo dhan waa soo dhoweynayaa waan salaamayaa marka ku xigta arrintii amaarada adduunku soo noqdo
horta marka hore waxaan u dirayaa fariin oo qof kasta oo Soomaali oo makilil ama meel walba joogta magaca Soomaali sheeganaysa waxaan fariin aan kugu dirayaa. Marka hore maxaa kuu diyaarsan? Maanta waad arkaysaa halgankii hore waa dhammaaday, Tigreega waa rinne, haddana waan ka jirnaa halgankii labaad ayaa ku jirnaa, oo xamaarada Baryanba toddobaadkan waxaa soo wadee qallaasi waad arkaysaan. Idinka yaa raacaysaan? Ma anaga raacaysaan, ma xamaara raacaysaan? Taas waa su'aal aan weydiinayo maaragtay dhammaan magaca Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan. Wayna maqlayaan si fiican. Haddaad magalaysi maxaa idiin qorsheeda? Yaa la safanti maanta kililka dabuubtii shucubta koonfureed waana sii raace, waana taageereen, meel walba xamaarada maaragtay madax laga garaacayeen soo gara mayso, oo qaar kale oo maaragtay oo uraagada oo kale madaxa laga garaaya xabashiga meel walba ay ku arkaan. Marka waxaan taas waa su'aal idinka u taala, haddana raaci dadka Soomaalida oo dhan. Marka ku xigta xamaarada waa idinka arkee shalay iyo daraadoole waxa wada madaxa si loo garaace, waxaa nimanka waxaa ka dambeeya qoladii faashista oo Tigreegi iyo qolo kale oo maaragtay oo banaanka ka yimid Gimbo Saba la yiraahdo, oo maaragtay oo ninka kale Tamaañ Bayana la yiraahdo, waa nimankaas oo maaragtay ilaa 1,000 qof gaarayo qalalaasaha Itoobiya kasoo wadeen waad arkaysan si madax laga garaayo. Waxaa idinka codsanaynaa idinka dhammaanta taageerayaasha Oromiya, xamaarada meel walba aad ku aragtay waa inaad madax ka garaacdin, oo ina maaragtay meel walba maaragtay oo si maaragtay alla jabiyo. Addis Ababa waad aragtay labada isho waa laga saaray, meel walba magaalada Addis Ababa waa laga saaray, iyagoo maaragtay la cadaysanayo dad caloosha shaqaysayaal oo maaragtay oo tabaajiirta oo maaragtay kuwa listirooga inta soo urursadeen lacag siiyeen oo maaragtay rabshada galiya oo dowladdan mudaharaada la yiri. Waa ina maaragtay meel walba ama kilil ama jijiga ama meel walba jooga ama dire dhawa waa ina madaxa ka garaacdii maaragtay xamaarada meel walba ku baabaysay. Anigu haddaan una qeyro meel walba waa la xoobanaya, meel walba waan heshiine, meel walba waa inaan ka garaacno kililka Oromiya meel kastaa jooga, waa inaan ka garaacno meel walbaan ka saarno go'aan gaaray, because dadkan abaal male shalay dowlad Tigreegan ka horeynay oo maantana inay raadaan dowladda hadda Doctor Abiy Axmed oo hogaaminayaan inuu maaragtay mudaharaad inuu qalqal qaliya oo maaragtay gumaysigii hore oo la yiraahdo Ethiopia Antinet, Ethiopia Antinet waa inta kale oo maaragtay kristanka oo maaragtay calan kale oo Ethiopia kande bilaahidiga oo maaragtay waxa walba waa diin iyo calanka iyo luqada kale xabashigan ka dhigayna. Waa marka haraagii hore Mangiste iyo Mililik oo maaragtay soo celiyaan ayaa damaasayin. Marka maxaa noo qorsheedsan haddaanna Oromiya haddaanna qeyro idinkana qeyro hadiin waxaa luqada Soomaaliga ka hadlaysa waa ina meel walba xamaarada ku aragtay madax ka garaacdin, anagana waxaan ballan qaadnay ina gobolka Oromiya walaalayaal noo sheer gareeya si aanu dhagaha nacabka ama dadyowga hankooga caanteenka yaa aanu kolbay soo kale kolbay soo kale yar raali aada iga raali aada kolbay soo Feliis ay soo garaacin ay day soo garaayso aqana waa blog saaraya hadda meeshan ka baayo waan blog saaraya. Marka wad arkeysiin shalay toole soo loo galay xamaaradii intaas qof oo maaratay 500 oo qof oo maaratay isayagu xubka wada oo lacagta maaratay beel abuurka dadka u qaybinaya dadka masaakiinta Addis Ababa joogto inta lacag beel abuur loo soo qaybiyo oo maaratay kalaasa rida taas marna suuragal maaha, suuragal maaha. Waad arkaysaa shalay halgankan galle, maantana halgankeena waa ina maaragtay xabashi meel walbaan ka baabino madaxan ka garaacno ayaa laga rabaa. Wixii xabashiga raacana qolo yar wax walba waan garnaa ama kilil meel walba joogaan kuwaasa oo maalin maalimaha ka mid waa ina maaragtay
aan ka safeyn doono meel walba jooganba ama adduunka kale a jooga ama etoobiya a jooga anigu waxaan beelan qaadnay waa inaan meel walba maaragtay wixii taageerayaasha xabashiiyo maaragtay tigreega uu dhacay kaas wuxuu rabaa inuu hadda nala heshiiyo buu rabaa tigreega inuu nala heshiiyo u rabaa amaarada waa nacebin shucuubta koonfureedna amaara way nacebin marka hadda ka hor waxa abaalku galeen iyagu ma arkaan se muwaadiniin ma arkaan shucuubta kale marka waxay arkaan inuu abaashi ku raaco maaragtay etoobiya iskale isaga inuu iskale inuu maaragtay waddankaas etoobiya oo xabashiya ku arkaan marka muwaadiniinta kale oo shucuubta dininka dhab ma arkaan marka gumeysigan meel walba halka weyn aan ku jirnaa hadda walaan maraysa dambiilayaasha gacan baadi meel walba maaragtay waan ka qaadi doonaa waad arkaysiin tulalaayo waad arkaysiin duradule waxaan ka leenay waad arkaysa meel walba waa inaad ka saarna waad arkaysa marka hala soo diyaar garoobo saaxiibkay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ummadda soomaaliyeed ee wanaagga ama samaha iyo cadaalada ka xana qaaday etoobiya oo dhan danaynaya iyaga laftarkoogu way maqlayaan hadda hadalkaaga fiican ama sida fiican ay oromo maanta wax u wado waa lala socdaa marka waxaan leenahay ummadda samaha jecel soomaali iyo oromo maanta waa dad labada qoomiyadood ee isugu dhow ee walaalaha ah iyagoo haddii ay midoobaan ay iskaashadaanna waxaanu ognahay in siyaasadda etoobiya iska daaya siyaasadda afrika oo dhan iyagu ay garwadeen u noqonayaan balse laakiin waxaa looga baahan yahay ummadda soomaaliyeed ee samaha jecel inay la shaqeeyaan siyaasadda fiican ee ula yimiday ra-iisul wasaare doctor abiye fikirkaagu waa muhiim soo qoobal cabdirashiid wuxuu ka hadlay aanu dhegeysanay warbaahda soomaaliyeed waanu kaa qaadnay alla isalima soo dhowo walaale fikirkaagana inaad la socotaan umalaynaa waxaanu ka hadlanay markaa fikirkaaga ka dhibo sieed u aragtaa bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuri dunya sallallahu calaa sayidina maxamed asalaamu calaykum wa calaykum assalaam dhammaan dadka ku jira waan salaamayaa salaam kadib arrintan hadda soo korortay horta runtii kuma faraxsani waddanka ethiopia ee deriska soomaalida la ah waa ummad qowmiyado kala duwan oo ballaadhan runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa geeska africa haddii mushkiladu sii socoto horta marka ugu horreysa waxaan u rajaynayaa in nidaamka iyo kala dambeynta lasoo celiyo sharciguna uu shaqeeyo waxaan la hadlayaa qowmiyadda oromada ee walaalaha ah walaalayaal ilaahay subxaana watacaala hadduu xooggiina idin tusay ku dara caqli ku dara madaxa inaad wax ka garaacdaan inaad ummadaha walaaladiina etoobiya idinla wadaaga oo maanta idinkugu talisaan caqligiina ku soo ururo madaxaan wax ka garaacaynaa waxay la tahay in xoogaa laga yaro fiican sax waxaa loo baahan yahay maadaama ilaahay subxaana watacaala kursigii uu gacanta idin geliyey in si taxadar leh
wadankan aad u maamushaan, mas-uuliyaddan aad qaadato waxa la yihahdaa accountability maaha wax qof kasta ama qowmiyad kasta maxay haytay ilaahay hiba u siiyo waa wax la barto wey sax iminkana waxaad tihiin socod barad cunugu markuu dhasho marka hore fadhi barad buu noqdaa kadibna wuu guduurtaa kadibna socodka ayuu marba derbiga qabsadaa marka gujir baa la yidhahdaa dowladdiinnu ma aysan gujirsan horta marka hore gujirsada qaabkan hadda aad ku maamulaysaan aad qoomiyadaha ula dhaqmaysaan maxoogaa ka bedela dagaalkiinu waa dagaal qoomiyadeed ka dhigina nidaam baa waddanka ka jira dambeyn baa jirta waxaan ku cusanaya inaad kasaabtaan nidaamka waddanka ku jira si wanaagsan walaale taasi waa dardaaran aad u jeedinaysay qoomiyadda oromiya ee maanta garhwadeenka ka ah siyaasadda etoobiya dhegeyso walaale taasi waxa weeyaan waa dardaaran aad u jeedinaysay qoomiyadda etoobiya siiba gaar ahaan qoomiyadda oromiya ee maanta garhwadeenka ka ah siyaasadda etoobiya waxa kaloo walaale jirta ma la odhan karaa qoomiyadda oromiya wax dhibaato ah ama carqaladeyn iyadoo ay waddo habeeratay ee ma jiro dadyow caadaqaatayaal ah ayuunbaa marba dhinac ka soo wareegaya wallahi horta taasi waxay u baahan tahay in si rasmiya loo baadho oo xaqiiqdeeda runta a la ogaado laakiin hadda waxaan anigu tixraacay inankii hadda halkan ka baxay ee iga horreeyay walaalka runtii isagu walaale isagu inankaasi walaale fikirkiisa unbuu ka hadlay balse laakiin waxa ay noo xaqiiqa ama aanu maaragtay aanu ognahay shalay toole doctor abiye markii xisbiga e b r d f laga dooranayay oromo iyo xabashi intii ay ku lahaayeen xubnihii ay ku lahaayeen xisbiga dhammaantood waxay u codeeyeen oromiya ra-iisul wasaarahan waxayna ugu codeeyeen dad waxay ahaayeen mid ah dhinac u wada jeeda waxna wada raadinaya maanta kiiyoo la odhan karo bartii ugu fiicneyd ama ugu macaaneyd ayay marasaa xag nololeed iyo xag siyaasadeedba etoobiya maxaa keenay in caasimad dalka ay ka bilaabaan nimankii axmaaradii yaad kulat wallahi horta taas walaalow waa xogogaal rasmiya uma ihi haddaan horta kuu sheego laakiin anigu waxa keliya aan ogahay waxa weeye in waddankan hadda nimanka horumadii ay madax ka yihiin mar hadday madax ka yihiinna loo baahan yahay in mas-uuliyad rasmiya la qaato oo aan markii hore de sidii jabhadnimadii iyo qeeranimadii waa laga baxay hadda sababtoo hadda iminka waddankii powerkii gacanta ku hayaan mar hadday powerkii gacanta ku hayaanna waxaa muhiim ah inay fahmaan inay waddankii gacanta ku hayaan sidaa daraaddeed taxadar dheeraada iyo istajin inay muujiyaan taladan gacanta ilaahay u soo geliyeyna ay ka soo baxaan waajibaadkeeda kuna shukriyaan ilaahay waajibaadkeedana ay ka soo baxaan anugu taan arkayaa waa taa laakiin haddii hadda qeera iyo deega iyo walaale inanku fikirkiisu ka hadlay ummadduna way maqlaysay adiguna fikirkaaga fiicane saliimkaad ka hadashay aad iyo aadna walaal waad ugu mahadsan tahay waxa kaloo rabnaa walaalaheena kale inay nala wadaagaan barnaamijka aad iyo aad baa walaalan kuu taageerayaa guuliyo gobani baan ku leeyahay adigaan badan walaal asalaamu calaykum alaykum salaam bini-aadmigu horta inuu isku fikir noqdo ma aha oo ilaahay ma simin qof waliba fikirkiisa unbuu ka hadlaa markaa walaalayaal qofna qof kale fikir qofba waxayaa u muuqda markaa waxaan rabnaa walaalayaal idinka oo naga raalli ah in xaqiiqada saxda aanu ka hadalno waanu aragnaa nimankii axmaarada ahaa casharka loo dhigay marka waxaa xaqiiq ah ama aanu qabnaa cid walba oo damacda inay siyaasadda deggan iyo cadaaladda iyo nabadda ka bilaabantay hadda dowladda etoobiya inay carqaladayso inaana fadhiga looga kacaynin oo fadhiga ma aragta lagu qabanayo marka waxaa
waxa muhiim ah gada uu ka hadlo waxa kale oo muhiim ah in nabada yar ama shamacayra uu wayfay dhamaan dhowr iyo toddobaatan ka qoomiyadood ee ku nool Ethiopia iyaan laga carqaladeyn oo afarta koon laga eegto hadday Soomaali noqoto iyo haddii ay qoomiyadaha kale ay noqoto siba gaar ahaan waxaa loo baahan yahay inay gaarka ka hayaan nabadda iyo cadaaladda qoomiyadda Soomaalida iyo Oromiya dadyowgaas oo weligood bayuu ku dulmanaa Ethiopia siba gaar ahaan ay ku dulmaneyd qoomiyadda Oromiya maanta asalaamu calaykum calaykum assalaam waxaan soo dhowow maxamed cali kuna soco horey ma aragtay waqtiga ay nagu yar walla socotaan male okay waa ku soconaya walaal waa ku soconaya si fiican walaal socotaan walaal sax mi maqashaa si wanaagsan ku soco saaxib haa walaal horta waxa ka hadashay waxyaabo badan ka hadashay xabashida waa ka hadashay laakiin waxa loo baahan yahay adigu horta ma Soomaali baa taa mise Ethiopian baa taa adigu inaan ka cadaysan ka rabaa su'aasha meesha taagan way saaxib taa dacwadeedu ma hayno an waxaan kugula hadlayaa waa maxay faransiis baan kula hadlayaa mise waxaan kula hadlayaa Soomaali ama Soomaali bal ii sheeg yaa ninkow waa ku fahmay laakiin saaxib macnaha waxaa u malaysaa inaad baan gartay ku soco saaxib anigu nin Soomaali aan ahay waxaanu ka hadlayaana waxa weeyaan waa xaqiiqada jirta xaqiiqada haddii ma aragta dhinac la isugu riixayo anigu ma qabo fikirka adigu aad qabto balse laakiin saaxib waxaan ku odhan lahaa adigu fikirka aad ka aaminsan tahay uun ka hadal say kula eegtaa ama say saaxib halo mi maqashaart haa marka marka waxaan rabaa inaan gudo galo arrimaha Ethiopia horta Oromo waa Oromo Xabashi waa Xabashi Tigray waa Tigray Canfar waa Canfar maxaa la sheegay kulli waa iskuudo mid ma fahantay aniga marka waxaan meesha rabaa inaan u hadlo qadiida Soomaalida ta Soomaalida hadda saaxiib meesha kuma hayno waxaan ku hadlaynaa maanta tii axmaarada iyo oromada dhaxmartay ee shalay ilaa dorad ka socotay caasimadda dalka ma fahantid waxaan rabnaa waagataa wax kayrtaa taabano taa haddii aad wax ka ogtahayna walaal waxaan ku odhanayaan ku soco hore u gal iyo dharbaaxadii kululeed ee la qaatiyey nimanka iyaga ah ee tusaale u noqon karta ama digniin ugu noqon karta dadyowga kale ee raba inay siyaasadda carqaladeeyaan haddii aad rabto kaadan haddii aadan taa aadan waxba ka ogeyna saaxiib waxaan ku odhanayaan iska nabadgal barnaamijka ku saabsan Soomaaliya ama Soomaali markaan ka hadlano iyadtaa fikirkaaga iska dhiiban doonta okay horto aniga maxaa la sheeg inkastoo aniga Ethiopia la marsii karin laakiin haddana waan jeclahay waan soo dhaweyna inay mar walba isdagaalaan oo macnaha ii sheeg oo ayaga dhexdooda ay iscunaan waan soo dhaweynayaa saaxiib waa fikirkaaga sax waa fikirkaaga saaxiib aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay waxaan kulanahay saaxiib galab wanaagsan yah inankaa waa fikirkiisa waxa uu ka aaminsan yahay uun buu rabay inuu ka dhawaajiyo balse laakiin annagu waxaanu qabnaa ummadda Ethiopia ku nool waxa kale oo jirta in ay walaalo cid walba isaga dhow ay yihiin ummadda Soomaalida iyo ummadda Oromiya hase ahaato annagu mar rabaad iyo mar saddexaadba ma qabno mana soo dhaweynano qoomiyadda Oromiya oo muddo badan dulmanayd oo xaqeedii fadhiga ku soo dhacsatay maanta in ma aragtay dadyow yaryar oo ducufaa cadaaliga ah ee xaqsoorka ah in la shaqeeyo rabna cid aan la shaqeynin lagu fikireen ama aynay isugu dayeynin in ay mar labaad caasimadda dalka ay ka dhex buuqbuuqaan taasi waa filinkeegi lasoo afjaray iyaga iyo intii ay dabada ku wateenna hadda meel yar qol yar inta lagu xidhay cadaabaha la leebsinayo marka waxa kale oo meesha aan ka maqneyn walaalayaal qofkii raba inuu barnaamijka igala qayb qaato waxaan oran lahaa gacanta soo taago midda kale waxa kale oo jirta walaalayaal noo sheergareeya si ay u gaadhaan nimankan axmaarada ee gaalada ah ee raba iyaga oo gaal dhalaya oo yuhuud ah oo intaas oo sano ummadda muslimiinta ah
geeska afrika oo dhan isku gumaysan jiray ama tigray ha noqdo ama xabashi kale ha noqdo maanta raba siyaasaddaa yar ee fiican ama cadaaladda ay noo keeneen walaalaheena qoomiyadda oromiya axmaaroy waqti aad meelaha ka boodboodiin way dhammaatay aayar iska bariseeyo oo iska jooga meelaha aad degantiin haddii kale waxaa inadugu celin baan leenahay gondar iyo goonjaam ood ka timaadeen oo dhulkii dhagaxa mooye wax kale uunan ka bixi jirin balse laakiin caasimadii dalkaad ku nooshiin walaalihiina wax la qaybsada iska baashaala biyaha iska caba iska dhaqma magaaladiinna iyo dadkiina iska dhex jira balse laakiin haddii aad damacdiin siyaasadda inaad carqaladisaan waxaad ogaatiin mar koobaad iyo mar labaadba inaad er inila karbaash habashatiin karbaash ayaa nii soo baxay oramana anigu waxaan aaminsanahay xabashiinayna qoriba ayna u qaadanaynay ku sii deynun dhalinyar caafimaad qabta ma garatay soo dhowow saaxiibo fikirkaaga saliim calaykum assalaam saaxiib ninka hadda qadka ka baxay macnaha waa macnaha waxaa waaye macnaha barnaamijba ma la socdo koole sax marka dadka qaarkood barnaamij la socona macnaha waxaa waaye waxla adig ka hadlaysa inay ka hadlayana laga yaabo ma fahanti barnaamijka adiga ka hadlaysa inay la socdaana fiican inkasta macnaha rayninkaa soo qaban iskuul inuu sax ah marka ninka degaan balaaya rabsho rabo waxaa waaye marka adigu walaal fikirkaaga ka dhiibo seed u aragtaa axmaarada gaalada ah ee raba inay carqaladeeyaan siyaasadda maalmahana cashar la cashiriyey markay caasimadda ay ka bilaabeen gebgabi yariyo faataadhug seed u aragtaa walaal say kula tahay horta anig ahmaarada waxaan leeyahay sian u arkay anig waxay macnaha barnaamijkeed horta waa fashalmeen waa fashalmeen aad bay u fashalmeen sax ciyaartay rabay inay ciyaaraan ilaahay waa soo saaray ceebtood bannaanku soo bixiye waxna meesha ma ka qaadayaan waa dadkan intaasoo milyan qof ormada waa dad badan waaye waa dad xaquuqdooda lagu tuman jiri waaye dadka lagu ciyaari jiray waa ma fahmino yoromada iyo soomaalidaba dadka meesha ethoobia macnaha waa la gumi si xunaa lagula dhaqmi jiray marka ilaahay baacnaha xukunka macnaha hadda oo siiyey cid ka qaadi kartoona ma jirto ahmaarada sheerta walaalayaalahay iskala qaybin jirtay oo kala socon jirtay ma maqlaysaa oromada macnaha gaala iyo muslimka iyo qabiil hebel waa saas isku kala saari jireen bay ka faa'iideysan jiray madax ka tumi jireen ma fahmin oo xukuumada lagu han jiray macnaha marka wixiina way dhammaatay oromada israacday waa qoomiyadda aad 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 u badan waaye macnaha haddii oo inkaasoo oo axmaara haddii la hubeeyo intaaso dangaal haddii la siiyo oromada haddii macnaha oo hubla-aan xataa haddii macnaha weerar ku qaado bas waaye macnaha intaas gantaal xataa macnaha haddii loo qaato macnaha ma karayaan aan dhehe ma fahanta sax marka hore way garanayaan way ka cabsanayaan marka hore way garanayaan axmaarada way ka baqdaa oromada aad bay uga baqdaa aad bay isfahmeen walaal ma lays odhan karaa waxay maaragtay tusaale u tahay dadyow yarar oo kale oo jira oo raba inay carqaladeeyaan siyaasadda ethoobiya ma lays odhan karaa casharkaa loo dhigay axmaarada ha ku tusaale qaataan waxaa saas le loo dhigaa way jirtaa soomaali badan way ku jirtaa sax may maqasha si wanaagsan soo gabagabee saaxiib maxaad ugu baaqi lahayd ummadda soomaaliyeed dad badanna waa ku jiraan aan ku dhahay dad badan oo waxaa ku jirta soomaali ku jirto axmaara ku jirto qabiil sax inuu fikirkiisa ka hadlo cid u diidan ma jirto imaamka waa ku arkaa saaxiib saray usoo bax axmed guray waxaa muhiim ah in casharka loo dhigay axmaarada ummadda kale
inay ku tusaale qaadato oo aynan la iman waxyaalo aan ka soconaynin. Adeer Ethiopia way xorowday, maanteeda xorowday, anagu ma odhan karno hadda ka hor Ethiopia xor bay ahayd. Waad salaamada Wes, waan ka qaadna saaxiibe, soo dhowow soo dhowow, waad la socotaan u maleeyaa. Kutuf baan ku odhan lahaa barnaamijkaaga si fiican ba ula socday oo waan la haystay. Waxaan ku yidhi gooraan ba waan la haystay, barnaamijku si fiican buu socdaa. Waxaan ku yidhi waxqabadku aad buu fiican yahay nimanka xabashada ee, waxaan ku yidhi magaalada Addis Ababa. May maqashaa khabar? May maqashaa? Marka waayiga siyaasadda Ethiopia ee maanta waxa weeyaan siyaasad ku dhisan oo isaafis iyo isaama iyo waliba xagga horumarka iyo nabadeynta, laakiinse ciday taasi cunta ma weydo waxaa lagu qabanayaa gacan bira. Taana waan soo dhaweynaa nimankan ka soo noqday dhankan waxaan ku yidhi ee gumood sabaad ee damca inay waxaan ku yidhi ee hamigoodii waxaan ku uu noqday inay dhibaato amaanka guud ee dalka Ethiopia meeshuu dooni qofku ha jooge in la gacanbira lagu qabso oo la karbaashna. Waxaan ku yidhi ee damiirka wadanimo iyo waxaa ku fariya dastuurka dalka Ethiopia. Taana waxa weeye in la wada fahmo dhammaanba. Waxaan ku yidhi qoomiyadaha ku dhaqan dalka Ethiopia ee sagaalka gobolka koobanba waxaa loo baahan yahay gacanta la isqabsado oo cid kasta oo waxaan ku yidhi qallaasa abuureysa laga hor yimaado ciduu dooniha ahaado, waxaan ku yidhi qoomiyadu dooniha ahaado, gobolku dooniha joogo. Kooxda yar ee lagu magacaabo waxaan ku yidhi gumbood sabaad ee waxaan ku yidhi maalinta dhaweyd cafiska loo fidiyey ee biyo ku hoos qabsanaysa lagaha markuu joogay Mareykanka ee u mahad celinaysay inay maanta waxaan ku yidhi qallaasa caynka ay bilowdo waxa weeyaan waxa ugu wacan cafiskii loo fidiyey, laakiinse haddii ay waxaan ku yidhi ka toobad keeni waayaana shaqa laga qaban doono insha allah. Anagu haddii aan nahay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan, waxaan ku yidhi wadamada bariga dhexe iyo dhammaanba waxaan ku yidhi qurbaha waanu soo dhaweynaynaa inaan muxaarada gacan adag lagu qabto oo cid kasta oo waxaan ku yidhi isku dayda qallaasa in gacantii cabdile lagu qabtay lagu qabto oo waxaan ku yidhi laga qaato tallaabo sharciya maxkamadda la soo taago. Maarmaanka in loo adeegsado taasna waa mid u baahan in dhammaantee waxaan ku yidhi fiiro gaar loo lahaado cid kasta oo waxaan ku yidhi kharibaysa sax kooxaha yar iyaga laftigo waxaan ku qallaasaa ka wadaa jigjiga iyo meelahan aageedan waxaan leeyahay waa inagana gacanbir lagu qabtaa oo dhammaan waxaan ku shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo horumarka jecel ee la jaanqaadaya madax gudub madax u xarida sax lalana shaqeeyo madaxweynaha dowlad deegaankana waxaan ku yidhi laag istaago oo waxaan ku yidhi cafiska iyo saamaxa iyo horumarka la hirgeliyo. Inaguna waxaan ku yidhi ka social media ahaan aan taageerno nabadda iyo waxaan ku yidhi go'aamada dalka ee masayriga ee waxaan ku yidhi ee u dana shacbiga iyo dalka iyo deegaanka iyo ummadda iyo diimaha kala duwan ee dalka Ethiopiana waa in waxaan ku yidhi la dhiirigeliyaa oo waxaan ku yidhi lagana fogaadaa kuwa fitnada abuuraya. Sax adiguna waad ku maadsantahay khaaro barnaamijkaaga. Waxaan ku yidhi wiil jaarso hawsha xaggaa ka sii waad. Waxaan ku yidhi hawl fiican baad haysaa iyo weliba hawsha aad u haysa ummadda Soomaalida iyo oramada waan kugu soo dhaweynaya insha allah. Waxaan ku leeyahay meel kasta wax ka muuqdaan ama u baahan in laga hadlo oo la falanqeeyo aad baad ugu maadsantahay inaad hawlaha noocan oo kale aad qabatid. Geesi baa tahay saaxib, sidoo kale taageero buuxda. Waxaan leeyahay dadkana ku baraaruji barnaamijkan inuu yahay barnaamij ku saabsan deegaanka caasimadda dalka Ethiopia ee caasimadda guud ee lagaga hadlayo. Waxaan ku yidhi fitnada ay abuureen muxaaradu iyo gumbood sabaad
oo loo baahan yahay in meel lagu soo jeedsado qof waa fikirkiisa uu ka dhiibto laakiin sawirka barnaamijka iyo seeraha barnaamijka uu ka bixin arimaha Soomaaliyeed ee waqti gaar ah leeyihiin laga hadlo tani maanta laakiin sawirka waxay ka taagan tahay waa amxaara iyo oromo iyo inta badan soo qabo nimanka muwaadinka dalka Ethiopia u dhashay waxaan ku barnaamijka barnaamij Soomaaliya ma aha waa barnaamij Ethiopiana marka waxaan ku leeyahay waa inaad siisaa muwaadiniinta fursad ay ku hadlaan waxaan ku inta badan way ku jiraan waa soo qabanayaa khayr ba saaxiib ku rajaynayaa sida fiican ee saliibkeed uga dhiibatay fikirkaaga guriyo gobolnimo aan ku leeyahay master imaam okay waan ku salaam saaxiib waxaan ku waa imaamkii waa imaamkii daada yaraa waa imaamkii aqliga sariibka lahaa marka ilmaada reyaal markoodaad iyo mar labaadba inaan ka hortagno weeyaan siyaasadda ka bilaabay caasimadda Addis Ababa waa halbowlaha ama waa wadnaha dalka Ethiopia wadnihii haddii uu dhibaato gaadhana waxaan ogaanaynaa jasadka qofka intiisa kale oo dhanba inay maaragta u saameynayo marka caasimadda dalka uu ka bilaabo dagaal yar oo jabaraya waxaan ognahay cid nabad ku saacadaysa inaan jirin marka waxaa loo baahanyahay nimanka axmaarada ah ee daba ku yaalka ah dharbaaxad yarida shalay gaadhay way isoo yihiin si aynan mar labaad waxyaalaha ugu noqonin waxaa loo baahanyahay ummadda in lagu gowaabiyo meeshii axmaar lagu arkaba in madax laga garaaco axmaar anagu ogolaan mayno nimanka walaaladeenna oromiya ee muslimiinta saxda ah weligood haynoo taliyaan xilka haynoo hayaan oromo fifa baan leenahay axmaarna dhoon baan leenahay yun meelba axmaar soo fuulin marka saaxiib waa ku soo qabtay bal soo daa hada fikirkaagu waa muhiim walaalayaal inoo sheer garay idinkoo raali ah si ma aragtay nimanka axmaarada ah uu u gaadho barnaamijkan aanu ka hadlano nimankaas oo inta badan baa baryahan wada sheeka kartoon aanan meel aan gaadhsisnayn ku qaboojiya ummadda garcia axmaarada casharka loo dhigay dadka kale ee filmeero kartoona la soo wareegaya digniin ha u noqoto ayaan leenahay marka ay noo sheer garay walaalayaal noo sheer garaya oromo fifa aan leenahay hadeer ciddii ka xun السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام عليكم السلام ورحمة والد الله وعليك سو ما في علي. أدي أدبر في على هاي إن الناس عتال مرة يا بر ما مش كانوا كهل لني مركب ولا له روق سعر. برنامج كان في عبا ولا سعودي. أم حارض ويا واحد يسوي ما خلى عياد بنروح من معي مش ودوين يدخلي. صح. وحياه واحد حن laakiin de oromada laftigeedu waxa loo baahan yahay inay magaranaysaa dalku waa dal dadka inay isku haystaan loo baahan yahay looma baahna in dadka la kala didiyo magaranaysaa sax marka laakiin soo dhaweyn maayo inay tiri dhaba sheegato de oromo ay tiri dhaba tiraa oromo askare soo dhaweyn maayo taas maya walaale dhageyso walaale adiga iska daaya anigaana soo dhaweynayn inay oromo tiraadir dhaba aniga leh laakiinse inay oromo dadka ma aragtay carqaladaynaya siyaasadda dalka oo dhan Addis Ababa saad u taqaano waa halbowlaha Ethiopia oo dhan ma garata haddaa meesha halbowlaha dalka dhan u ah inay niman axmaara ay rashbado in dagaalo ay ka kiciyaan miyay haboon tahay halbowlaha siaday wax gaadhaan miyay kula tahay in ma aragtay deegaamada kale oo dhan nabad laga helayo bay fahmisriita horta wax walbaaba horta xukuumaddan abiye dhibkeeday wadataa mucaaradku dal walbaaba mucaarad uu leeyahay haddii dan dal ku ayu ma garatay sax laakiin
falka aan ka soo horjeeda waxa weeye falka ninka jawaari la yiraahdo intuu tiri dhaba tagay aw ma garanaysaa idi waxaan doonayaa inay oramadu ay soo dhaweyso oy tiri dhaba dhoolo tus aan caadi ahayn ka samayso si loo yidhaahdo ku soco saaxib taasi waa mabda' gooni ah taasi waa mabda' gooni ah oo jawhar maxamed waa halgamaama annagu waan odhan karnaa halgamaa laba boqol oo sano dad la gumaysanayey xornimadoodii balse laakiin walaale ummadda soo dhaweynaysa soomaaliya ma aha oromo mahayna soomaali bay ahaayeen ma garata dadka ugu badan dir dhaba la odhan karo iyaga ugu badan waa soomaali dadkiisa oromo buu soo halgamay oo uu yahay mujaahid iyo halgamaaba laakiin soomaali uma aha halgamaa moogtahay uma aha soomaali iyo oromona waa laba qoomiyadood oo walaalo ah oo deegaan iyo dad ka dhexeeya laakiin marnaba ka tanaasuli mayno in tiri dhaba ay oromo naga sheegato oy tiraahdo oromo shalay bay tiri dhaba timid ilaahay ugu diisa way cabdilaahow waan kaa dhexgala hadalka walaale oromo dir dhaba ma sheeganayso dir dhaba iyo addis ababa labaduba sidaad u ogtahay federaal wax la yidhahdo ayaa lagu maamulaa ma garata marka taa ka gudub taasi waa federaal cid sheeganaysa abay dhahtay ma jirto waxaan rabnaa inaanu ka hadalno karbaashkii fiicnaa ee xabashida ma aragtay la gaadhsiiyey ma is odhan kartaa waxay u tahay tusaale dadyow kale oo raba inay carqaladeeyaan siyaasadda waa pointiga waxaan u baahnay inaad ka hadasho bas waa qowmiyadda keliya ee ummadda isu hayn karta miday karta etoobiyana cadaaladda dib ugu soo dabaali karta waan aaminsanahay taasi oromo inay dalka maamusho amxaare iyo tigray inuu dalka maamulaa waxaan ka jecelahay inay oromo dalka maamusho waayo oromo waa dad innaga soomaali ictiraafsan garanaysa hadda ma fahatay sax ogolna in soomaalidu ay tahay qoomiyadda labaad ee etoobiya ugu badan xaqna u leh inay ra-iisul wasaaraha dalka markeeda qaadato soomaalidu good waayo oromo waa dad aynu la ma garanaysaa aynu la gorgortami karno aynu danaheena kala hadli karno laakiin amxaaro iyo tigree anuga kasoo dhawiin dalka xilka hayo laakiin oromo mid baana ka yeelayn ma fahatay oromo waxaana ka yeelayn soomaalida oromadu deegaan bay kala leedahay deegaanada in la kala sheegtaa waa wax cabdilaahow saaxib mid aan ku idhaahdo anigu ma aaminsani ama ma qabo fikirka ah oromiya ama qoomiyadda oromiya waxa ay rabtaa dhul soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay oromiya inayna rabin dhul ay soomaaliyeed leedahay oromiya inay rabto cadaalad iyo sinaan oromiya in ay rabto etoobiya in ay dadka ay tusto in loo siman yahay walaale waxaa la yidhi walaale cabdilaahow soomaaliya waxay ku mahmahdaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan ma garata maanta waxaa la yidhi biyaha aad madaxooga aad arkaso mijahooga maxaad u malayn maanta waad aragtaa bilowgii uu qabsaday doctor abiya siyaasadda etoobiya in dadyow badan oo kala baaday oo dulmanaa oo cid walba ahaa inuu intiiba ma aragtay uu isku keenay culayskii dhibaatadiina uu ka qaaday cadaaladiiyo sinaanna uu ka dhaliyaas odhan karta balse laakiin walaale ninka isagoo saddex bilood aan joogin waxqabadkiisii iyo ma aragtay fikirkiisa fiican iyo hankiisa halkuu taagan yahay aanu aragno maanta inaan ku tilmaamno in qoomiyadda isagu uu matalaayo inay boob iyo dhul boob ay rabto inaan ku tilmaamno horta waa wax weli aanu arag oon kasii hadalnay taana inalogama baahno waxayna looga baahan yahay markaan wax ka aragno un inaan ka hadalno saa iyada walaal ma garata bay waa saxda waa runta khadalow horta dadkan meesha ku jiraa baan u yar sheegayaa waxay soo qorayaan jaarsadu
وجواب صاحب صح صومالي انا واحد ذكر كان الموضوع هي المصماله هي كبرت انا قلت اخر مره دغانا ما قرت صح بابا عينك هو المصماله جبرتو ها 400 ويدي كسومالي ستهي ويدي كسيتي سيستهي واي وا اصل بلوين تدريده ان رسماله او اصليه تو ميت كي ما دين حتى لا غرنيو كو داسا دي جود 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 xaaladade waxa soo qoray mid kale iraada qadar oo adiga waxa ku waarinaya eg arwan arigu oromo waa taageertaa wariyo ku sheega waxa guulo oromo waa qoomiyadda kaliye Itoobiya soo hayn karta ama xaar waa sax digreeguna wuxuu magaratay sax laakiin soo waxa weeyaan oromadu in kasteena de shacabku u imaado oran maayo jawaadi oromo oo dhan buu mas'uul ka yahay ama xabiye oromo oo dhan meel ka sii toogu buu mas'uul ka yahay in xun iyo in wanaagsan ba way leedahay oromo ma garatay ummad ilaahay oo dhan ba walaal way leedahay qof xun iyo qof wanaagsan inaga oo midka arrinka isaga ah marka aanu aragno oromo ama dhul Soomaaliyeed rabta ama meel kale u socota inaga oo mideysan baan ku hortagnaa iska qabanna balse laakiin walaal maanta waxaan ka hadlaynaa waxa uu ahaa oo kaliya filinkii xumaa ay la timid ahmaradu yaddad yow kale oo awrkiraalayaal meesha ku jiray in la fashiliyey nimanka fashiliyey orama ay yihiin waliba ay dheengadeeyeen baanu qabnaa ay dheengad u qoreen marka walaale qodobkii u dambeeyay rabnay inaan ka hadalno amaanka weydiiyo waxa weeyaan dheengada xabashada loo qoray ama dharbaaxada ku la taabsiyay ma odhan karnaa waxay tusaale u tahay dad yowga nacabka ee kale ee rabeen siyaasadda khalkhal galiyaan waa pointiga walaale Itoobiya waa dowlad gamuurtay waa dowlad awood leh waa dowlad aan gumaysta soo marin waa dowlad cid kasta oo ka hor timaada awood u leh inay iska qabato abiye axmed kubadiisu saddex bilood bay jirtaa iyo badh hadday ugu badato waqtiga mucaarada maba joogtaba xaare iyo tigree iyo dadkan doonaya inay dalka dabyaalad iyo qalaalisa geliyaan horta ka socon mayso soomaaliya taa way ku daashay oramaha ha lagu duulo horay u lahayn bagaratay sah sah waxaan soo dhaweeyayna anagu in ma garanaysa hadii oromo lala sah oromo fifa sah ku soo gabagabe oromo fifa leedahay ahmaradana waxa leenaa adeer dhon ahmaro magaratay abdullahow ahmara way guureysan dadkan majority baa dee tamaamulaya sax majority weeyaan waa inay xaqa Itoobiya ku leedahay ka doontaan Soomaalidu yeynay soodanu meesha oromo Soomaali way ixtiraafsan tahay Soomaali ay xaqiina ka doontaan good saaxib gool wanaagsan gool iyo gobolniba saaxib dilaan waqtiga inagu yar baa iska salaado waqtigi waa dhacay saaxib khair baan ku rajeynayaa fikirkaaga saliimkeed ka dhibatayna waa ku soo dhaweynayaa gool iyo gobolni baan ku leeyahay saaxib cabdi walaalayaal dhamaantiin waxaan idin odhanayaa khayrka laga wada shaqeeyo wanaagga laga wada shaqeeyo oromo fifa leenahay ahmaaray dhoon baan leenahay ay ka tariso Itoobiya fikirka iyada cidda aaminsanna waxaan leenahay walaalayaal fikirka waad ku qadeen ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqanaa maanta waxaan oran karnaa waa qoomiyadda labaad ee Itoobiya xaqa ugu badan leh marka talaftirkeega inaan sidaa kaga hadna maaha waa inaan xaqdii iyo xuquuqdii aan lahayn ka Soomaali ahaan waa inaanu helno waa inaanu dalkan Itoobiya innaga oo Soomaali ah aan ka noqono ra'iisul wasaare waa inaanu ka noqono xubinka ugu sarreeya ee maamuli doona insha Allah Itoobiya balse laakiin waxaa loo baahan yahay in lala garab yimaado ra'iisul wasaaraha garab fiican la siiyo si nacabku una daldaloolo uga soo gelin balse laakiin walaalayaal waqtiga inagu yar waa waqti salaadeed salaadii maqrib baa taagan dhammaantiin waa in salaamayaa guul iyo gobonimo aan leeyahay ciddii ma aragtay fikir qaldan aaminsanna waxaan leeyahay fikirkiina jeebkeeda sare ku rita kuna seexda kuna soo toosa oromiya mar koobaad iyo mar labaadba lagama yaabo
siyaasada iyadoo fadhiga uga kicin ay gacanta ay ku dhigtay in qori caradii laga qaadan uguma aaminsani. Waxaa kaloo aan lahayn ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay la shaqayn, in la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Guuliyo gobonnima saaxiib ayaal, barnaamijkan ay noo sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.